war furin baa furan furinta furan ninka ku dhimanaya ee dhaawiciisa iyo dhimashadiisu intuba tahay taalo waaniga weeyaan walow maanta iyada taalabtikeeduna ay isbedeshayo habar jeclaan la difaacaya la leeyahay qarankiiba laga tagay war nimanka tolkay waxaan ugu baaqayaa hadii habar jeclaan la difaacayo war de habar jecla qaran ma ahe jiida isaga soo baxo jiidan kale isku keen keenay inaga deeleen inagu meel bayn leenahay habar jeclaan maadaama lagu soo duulay inagana teenni baa martidiina dhac joogtaba edeb darnaate daynu midmidu qaban ee walba inuu qaban jirnay iska kaalay baan leeyahay isla reerka hadda hadlaya ee qabtay 48 saacadood in laga guuro gobolka waliba cidii lahayd u qabtay iyagoo sifada aan soo sheegay ku yimiday inay lagu guuri warwaalkii uu joog ama waqti kale idi maanta ay imaane ma maanta igu soo duulne way ka waaday muusan qaadan taladii ama go'aankii loo jeediyay waxa dhacday ay ku soo gabagabowday kac weysayso wadaadow waa adigii kibir la waalnaay maanta tii laftirkeedii ayaa dib haddana isku soo qorto gabeegii ugaasnuur baa waxa ku jirtay allah ayuu ninii daran maxaan daafto oro sheexshay ninii daaqsanaya maxaan daafida u kariyey jirku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay 48 saacadood oo ugu dambeeyay waxaa xaalad cusub ay kasoo kordhay xeebaha gobolka hadal kadib markuu soo gabagabooday shirkii deegaanka jiri ee halkaas ku qabsadeen mid ka mid ah beelaha deegaanka dalkaasi Jabuuti iyagu halkaas shir u qaasay ku qabsaday shirkaas oo ugu dambeeyay ay kasoo saareen qodobba ay ka mid ahaayeen 48 saacadood ay kaga guuraan dadka degan xeebaha gobolka Awdal iyagu asal ahaan halkaas ka soo jeeda hadaba halkan waa magaalada Buurin ee xarunta gobolka Awdal waxay ugu sugan Cabdi Naasir Axmed Cismaan Geele oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka magaalada Buurama waxaan bal weydiin doonaa aragtidiisa iyo sawir ko shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan waxaan salaamayaa bulshooyinka idaawan doonta waliba gobolkayga Awdal gudahaana Soomaaliland maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda 48 saacadood ee u dambeysay kasoo cusboonaatay gobolkayga ama deegaankayga nin waliba taariikh ahaan isir ahaan wuxuu degan yahay goob uu Ilaahay ku beeray waxaa jirta marxaladaha noloshu marka ay imanayaan waxay ku keenaan daadad fara badan daadadka fara badani midi waa mid aad manaafacaadsato midna waa mid maaragtay waxyeelo kuu geysta haddaba waqti waqtiyada ka mid ah dad gobolkayna la dega ayaa waxay noo keenay daad iyo colaado sokeeye oo ay ka soo qaxeen canfarta waynu soo dhaweynay sidii loo soo dhaweyn lahaay wanaag la yeeli lahaa baynu soo dhaweynay waxay gaadheen ilaa iyo lixdan jir inay isku dhalaan haddaba taariikhdu dib bay isku qortaa tii waagii hore jirtay unbaad moodaa inay maanta dib u soo noqonayso taariikhdan sheegaya waxa weeyaan waqtiga waxa jirtay waxa lagu yiri isla reerka hadda hadlaya qabtay 48 saacadood in laga guuro gobolka waliba cidii lahayd u qabtay iyagoo sifada aan soo sheegay ku yimiday inay lagu guuri warwaalkii uu joog ama waqti kale idi maanta ay imaane ma maanta igu soo duulne way ka waaday muusan qaadan taladii ama go'aankii loo jeediyay waxa dhacday ay ku soo gabagabowday kac weysayso wadaadow waa adigii kibir la waalnaay maanta tii laftirkeedii ayaa dib haddana isku soo qorto mar labaad waxaan ku celinayaa oon anigu oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal ku celinayaa war kechow ragadii uu isgaaro waa ka taqaanay taariikh hadii la qoro waa taa taqaanay tan aad maanta ku hadlayso Burtagiis baan kula dagaalamay oo Axmed Guray ninka la yiraahdo oo beesha uu ka soo jeedo waliba aad wada degtaan oo abti aad isku tihiin maaragtay anigaga gadishay geesigaygii baa ku baxay
وحيو دور سجالية تبان وجاز تاريخيا ويو دور جابيجي وجاز نور بوا حكوشرتي الله يوم نيني دار المحان داف تورش يحشي نيني داغ سنة يا محان داف في ذو كري شركو نيما دوني محان هذا الكدغ سي مدك دقيحة شذا محان وجود الغادي يا شي دلقات كيو المان تيدين موشيني ناي وعند رونالنا واحد شيكتين دي بوغا نغلا مسخ يا اللي بدكو شرتانو يار كان يار اي وسير كيدينا ايا واحد لو سو سمي دبر تاوشو او اه ده شيك ابوني احمد دي او ديبو سو نوقتي هادلك لاغه مخشوده ديركا وان كا قادينه شيك ابوني احمد دي او ديبو سو نوقتي با لا سو ابديت غريي وارانا كو يم بانو نهي وانا نهان دونا waxaan sa sheegaya Somaliland hadii ay dawlad tahay madaxiyo mid jaba aniga oo kala reebeyn walaa xukunka maanta jooga uu yahay kii ugu liitay soo mara wadanka in war furin ba furan furinta furan ninka ku dhimanaya ee dhaawaciisa iyo dhimashadiisu intuba tahay taalo waa aniga weeyaan walaa maanta iyada taalabtirkeeduna ay isbedeshayo habar jecla la difaacaya la leeyahay qarankiiba laga tagay war nimanka tolkay waxaan ugu baaqaya hadii habar jecla la difaacayo warde habar jecla qaran ma ahe ciidda iska soo baxo ciidan kale isku keen keenay inaga deeleen inagu meel bayn leenahay habar jecla maadaaba lagu soo duulay inaga la teeni ba martidiina dhac joogtida edab darnaate daynu midmidu qabanay walbo inuu qaban jirnay iska kaalay baan leeyahay hadii si ay jirto dawladdu ayna waxa arrinka kula socon haka keento xog rasmi ah ka keento ugu dambeynta waxaan u baaqayaa tolkay gedab guursi baan u baaqayaa tolkay waxaan leeyahay warintaad huruday haddana hurdo kale sii hurdo ayay xeeriya fandaal kala dhaceen nabada ilaaliya nabada ilaaliya waxa ka dambeysay in gudahaagi adiga lagu dhaado meeshii ubucdaadu taalay ninka soo samaroona dhigiisii dhacaankiisu waha laba saacadood baan ku qabanay waxaan aad u taageerayaa odayaasha Baabur Cali ee ka hadlay tolniman ku taageerayaa waxaan ku taageerayaa inay arintaasi sidii ugu macquulsanaydka uga hadleen aad baan ugu bogaadinayaa may ahayn inaan u dhaafo laakiin gobolkayga ninkii bar saab ku xigeenka ka ahaa gobolka ayaa wuxuu ka mid ahaa dagaalogayaasha halkaasii gurigiisuna halkan buu ku yaalaa aanu sheekada sida isku qabanayso ma garan karo marka aanu haantii gabagabadeeda waxaan ku hadalkay ku koobayaa tolkay war waxaynu leenahay oday waxaynu leenahay uqaal waxaynu leenahay waxgarad waxaynu leenahay aqoonyahan waxaynu leenahay ogaas ogaas war ninkii madaxdiisa diida ya ninkii madaxdiisa diida taniya tu kala oo ka daran baa u dambayn doonta maanta waynu awoodnaa inaynu wax qabano laakiin barri xaaladu hadii ay halka ka balaadato ama ka fogaato waqtiyeena waxba qaban kareen ayaa iman doonta ku darsada indhaha waxba iska tirina beelaha inala yaala beel walbo kamida way suubaynaysa ama si positive ay isku hubayso ama si negative ay isku hubayso waa nin raga wuxuu nin raga yahay intuu tala iyo go'aan iyo arin haystee war tolkayow fadhigan fadhi ha looga noqdo fadhigan fadhi ha looga noqdo alliance-iga aan hore u lahayn baan dib ugu noqon doonaa anaguna afar baan alliance lahayn idinku hadii aad buunay axmed haydeen oo hadda maanta dhabarka leedi ka soo taabtay alliance-igi maanta anaga halkana anaga halkana idin joognaa afarna halkaad ogeydeen ay idin ka soo eriyateen marti gashinta idin si nabeed idin joogtaa afarna waxaan leeyahay war dabkiiniina daara horeyna uu daarnay anaguna hadda aanu maaritay kibriidka ku qabannay sidaasay noo aan doontaa macirkaad salaandhiga doontaa halkeed ka baxaysaa ugu dambeynta aanu hadalkay gunaanadkiisa ku jira waa wasiiridii lamida wasiirada aniga igu matala gobolka xildhibaanadayda deegaan golaha deegaanka waa xildhibaanadayda lamida xildhibaanada arrinkan kula socda ee ku dhex jira ma la idin ka waayay inaad jawaab qura bixisaan oo tiraahdaan siday iyaguba ku wooga martida ah ula dareen noqdeen war inaad anaga la shalay codkaygi baad qaadateen aad ula dareen noqotaan anaga oo dareenkayga gudbisaan oo tiraahdaan
waxa kuma dhacdaan mana oran kartaan meed kari weydeen ahmedaad burama.